daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu galab wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada qowaniyaalkeenii goosgooska ay galabnimo haddaba qowaniyaalkeenii waxaan ku soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo uu qayb ka yahay cayaartooga Bruno Fernandes iyo halkuu ka joogo laacibiintii ugu khatarta badnaa Premier League soo maray waxaa maanta laga hadlayaa wabarunaha yimaaday januaridii sanadkan yimaaday horaanta sanadkan ayaa waxaa laga hadlayaa inuu qayb ka yahay ciyaartooga ugu fiicnaa Premier League soo maray Bayern Munich sanadka dambe waa laga yaaban yahay Barcelona dhibaato way ku qabaan ilaa haddaba dhibaatooyin bay ku qabaan baa lagu leeyahay sidii ay u xalin lahaayeen sixiyada u imaanaya sidee u noqon lahaayeen ciyaartooy khatar badan oo caadi ahayn haddaba waxay bixiyeen baa lagu leeyahay lacag ku dhow bilyan ilaa haddana way wareersan yihiin qodobada ay kuwa kale oo soo qaadan doonaa ciyaamada nagu tuuro subscribe-ka noo saara channel-ka saaxiibay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga soo gudbida barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkadu ay bilowday isdiiwaangelida iyo u dalbida aqbalaada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkey Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimanimis ballaaran oo 750 kiiba fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga haddaba wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan bal waa yahay qubanayaalkeenii baan eegi doonaa war waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan baan ku soo qaadan doonaa hey waa yahay warkeenii habeenimoon ku sugi doonaayo baryahan waxaa la hadalhayaa ninkii Bruno Fernandes baa aad loo hadalhayaa kaasoo todobaadkan laba gool dhaliyay Mr. Canaabe Canaabe wiilka Canaabe yaa arrigaza aanu wax kale looga dhigaa ka warsaca daru caanay kabta sidoo giilnaa ka warriyaa yaa la soo lagu maalintii maalintii su'aal miintee macna maalintii su'aal miintee asagu waxba kama dhibayaan caane laakiin anagoo fadhina macna maan qaban karnaahe waa kama qaban karnaa anaga kabtis ma gasha karno anaga yaa arcana ana waa la jecel yahay laakiin halola imaanaha ilaahay intee leeyahay yaa geedka macaan waa laakiin waxa waa kabta anigu wallaahi aan ku dhahay biicaad la iska daldalaa yaa kolay waxa weeyaan waxa weeyaan ninkii caanu wax kale looga dhigay habeen dhaweed caanu wax kale looga dhigay yaa wiilka waa wiil yar baa lagu leeyahay iska jira daruun cunug yar weeyaan caana cawgoyaan malaha fasirta ka dambeysa guushiisa waa caanahe todobaadkan odagu laba gool ayuu dhaliyo waa laga yaabay haddaba Bruno Fernandes waxaanu sheegnay todobaadkan inuu qayb ka yahay ciyaartooda ugu fiicnaa Man United soo maray ee markii kooxda la keenay hore ka kaca ayuu noqday maadaama gool badan uu ku leeyahay kulamadii ugu horeeyay kooxdan u ciyaaray laakiin maanta waxaan barbar dhigi doonaa Premier League taariikhda ciyaartooy intuu koox ku cusub yahay u yimaado yaani ciyaartooy koox ay la soo wareegto isla markiina hore uu gool badan ugu fardhiya ayaan weegi doonaayo bal hadaan weegno taariikhda Man United markaan fiirino ninka la yiraahdo Bruno Fernandes kaliya waxa ka fiican ciyaartooy Manchester soo maray ninka la yiraahdo Robin van Persie sagaalkiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League wuxuu ku lug lahaa 9 gool ayuu ku lug lahaa yaa maya waa wax weeyaan Van Persie oo kale 8 ciyaar ugu horeeyay Manchester United wuxuu ku lug lahaa 9 gool halka Bruno Fernandes 8 kulan ku lug leeyahay marka waxa uu leeyahay taariikhda ciyaartooy Manchester soo maray kali waxa ka fiican Bruno Fernandes waxa ka fiican Bruno ninka leeyahay 9 gool baa ka fiican tusaaleno kale Bruno Fernandes 8 kulan ayuu Manchester u ciyaaray dhamaan 8 kulan uu u ciyaaray Man United ninka la yiraahdo Bruno Fernandes 8 gool ayuu siiyo isugu jirta caawiniya goolba taas waxay ka dhigantaa marka ninkan shaki kuma jiro inuu si ma taqaana sida electric kale uu ifinayo Premier League yaa ninkan caadi ma loo dhawaa karo Mr. Canaabe waa wax kale marka waxa uu leeyahay taariikh ciyaartooda Manchester soo maray hal Van Persie baa ka fiican mooyaan oo 8 ciyaar ugu horeeyay Van Gaal ayuu 9 gool Man United siiyay kan waa ninka laad Man United ugu fiican isaga iyo Andy Cole iyo Eric Cantona iyo Romelu Lukaku oo lagu daray Bruno Fernandes waxa iyaguna Manchester ka dhigan wacdaro oo 8 kulan ugu horeeyay bay 8 gool ku lug lahaayeen dhanka kale la soco ragaas kale waxay ahaayeen weeriyahanaba ay ahaayeen laakiin isagoo nin qad dhexe ah ayuu san wax kaleenaya anaga kan oo aan caadi ahayn marka ogow kaliya Van Persie baa ka fiican ciyaartay Manchester soo maray Bruno Fernandes oo 8 kulan markuu ciyaaray gool badan ku lug leeyahay ka 9 ku lug lahaa kanu 8 gool ku lug leeyahay marka Bruno waa qatar haddaanu eegnana taariikhda Premier League markaan eegnana Bruno Fernandes waxa lay ka fiican ma taqaana McQueen, Sergio Aguero, Alan Shearer, Mark Viduka, Babis Sissé, Gianfranco Zola,
كيفن فيليبس أندري أرشافين تلنسمان يا يوم حر ذي كوستا يا كنت أنا مين تبا جود هان رجع بوم بكفي عن بالولا يا هاي هذا بس سؤال أنا كله كوين أو كله كوي تمان جول بو يعني سيء كحديسة سديت كل مركو عياري أقول لك كوي تمان جول بو سيء سديت كل مركو كوي تمان جول يقول كلها عاوني يقول سوقي كده سديت كل مركو عياري شرر أو كله تمان في دوك كله تمان سيسي أو كله تمان سول أو كله سجال فيليبس أو كله سجال أندريا شافين أو كله سجال كليسمان أو سجال كوستا سجال كونتانا سجال وكا مركا اسقو خو كميديا هرغو وفي عن برمي ليغو ايو قيب كيبرون فران اسقي وخا اسكو في وخا اسلاميدا اسق ايو ابيريك اباميون ايو الفارو موراتا ايو فابينيو وان رادي روبينيو ايو يا مارك روبينيس ايو اسبريلا ايو رغاو اسكو كبيهين مركا نيكل غادو اد بو لو هادل هيا برمي ليغو اد بو هادل هيا وعدرينتا او وعدرينيو عيارتو لو ماغعابو برونو فرناندز مركا برونو فرناندز وخا لو ليهي waxa kaliya premier league waxa uu leeyahay kooxda manchester united hal nin soo maray oo sidaas u wadareeya waxa kaliya ka ficnaa van persie oo gool badan kulug lahaa 8 ciyaar uu ciyaaray sidoo kale premier league taariikhdana kali waxa ka ficnaa oo gool isagu kulug ka badan kulug lahaa raga aan hore u soo sheegnayo ilaa iyo dhowr iyo 19 ciyaartoy baa ka horeeya bis marka bruno fernandes aad iyo aad buu wadareenaya waxyaaba kale ee ugu misan qowriyalkeena waxa kamida bayern munchen waxa ay la wareegaysaa ninka yiraahdo lorisani jiskiisa waa gabagabo todobaadkan jisbay la gaareen hadda bayern munchen waxa lay waxay noqon doonta koox aan loo dhawaa karin waxba laga qaba karin bal u fiirso sidee loo maareyn kara kooxdan sidee baa loo maareyn kara waariya ha kooxdan yaa iska cali karaa waa man wan nor oo goolka ah bavard iyo boytin iyo alaba iyo daves iyo kimij iyo garoski iyo ganabri iyo mula iyo sani oo la isdaba dhigay oo londos laga hormariyay nimay wax laga ma qaba karo maleenaya kooxda bayern munchen xaqaaqda dambe marka waxba laga ma qaba karo maleenaya bayern munchen looma dhawaa karo nimanku niman caadi ah maaha ya nimanku niman caadi ah maahan oo waa niman aad u khatar badan marka nimanku looma dhawaa karo oo Bayern Munchen oo saani kugu qaadata waxa macquul baa la leeyahay Bayern Munchen in ay kubad cag dunida oo dhan bagacanta ku dhigaan ninkaas oo ay helayaan waa ninka City waxa uu yiraa waa in ka tagaya heshiis masax ah uu yiraa u deeriyo City oo marka Bayern Munchen buu aaday dadkiisu dhaxda ka galaya Jarmalkiisi buu dhaxda ka galayaayo marka Bayern Munchen waxa lagu leeyahay waxa xagaaga dambe ay noqon doonaan kuwa aan loo dhawaa karin Robin van Bosk ka baxay Robin yara ayaa la keenayo Loris Sané ah ugu yaraan hadda waxa uu ku dhawayay kuwa ka ku biro marka xagaaga dambe Bayern Munich sidee baa loo celi kara kooxdan Bayern Munich sanadahaas uu aadan in dhaqabstay doonaysa dunido sanad ciyaareedkan xataa mar loo mahelay aad buu kacsiin jamliigu waxa laga yaabaa sanadkan baa inay ma taqaana jamliiga sahlan inay gacanta ku dhigaan baxta waa laga yaabaa marka cidu waa aad iyo aad bay u kacsiino yaa waa loo yaabaa yaayan leeyahay kooxa nimankan oo xagaaga dambe waxaan bawaar ku keenay Gnabry Muller Sané Lewandowski marka Bayern Munchen gabar gasho ma laha marka looma dhawaa karo waxa la la yaaban yahay Barcelona oo lacag ku dhawaa 1 bilyan suuq ku bixisay 32 ciyaartoon la soo wareegtay tan iyo sanadii 2014 laakiin ciyaartoy kasto Barcelona imaanaya wuxuu noqonayaa flop buu noqonayaa wariyaha kooxdan isaga duceeya Ilaahay amarkii Barcelona isku aada asa qalad leh ninkii Barca isku aada wal niyo waa lagu yaaban leeyahay meesha inkaar taal ninkaas inkaar taayst inkaar yar ma ahan Barcelona waa cimad beeshay Barcelona marada ka dhacday Barcelona Barcelonadeedii ma ahan kii laga yeeyay wareerayaa marka aad wareerato saas lagu dareemay macna marka meel lagu wado oo waqtigaagii waayahaagii dhamaanayo waxaad ku dareemaysaa laacibin laacib walba aad ka isto kugu wareerayaa hore kaaga ma toosin ka war laacib kaad ka isto hore kaaga toosin adis waxa ka dhiganta meel xun lagu wada macna meel fiican lagu wado oo meel balaayo un baa lagu wada maxaa sanadii ugu dambeeyay Barcelona sidaan bay u dhibaateysneedo nin walba ay keystaan ama ciyaartoy walba ay keystaan sidaan bay ugu wareersanaayeen oo flop kale ayuu hadda noqday baa leeyahay Griezmann waa flopkii ugu dambeeyay baa leeyahay waa flop kale oo Barcelona laga dhex arkayo sanadii ugu dambeeyay Barcelona ciyaartoy kasto ay qaadato waa ku flop garoobayay Yamin Coutinho kale min Usman Gabaro kale flopiyay bay noqonayeen bari ugu dambeeyay Arda Turan iyo Paco Alcacer oo kale Malcolm oo kale Arthur iyo David Villa yaani Arthur oo kale David Villa waa rag fiican bay ay ku akayaa wax ka sheegi kara iyo Neymar yaal u dhaw yaab u dhaw kara waxaan maanta eegayna Barcelona waxa uu leeyahay lacag dhaw 1 bilyan bay suuq ku bixisay 2014 tani Suarez markuu u yimaaday Barcelona 1 bilyan lacag dhaw bay suuq ku bixisay tani Suarez markuu u yimaaday Barcelona 2014 ilaa hadda 32 ciyaartoy bay kanstay qaar ka ugu badan flop bay noqdeen baa leeyahay Barcelona ilaa hadda wuxuu dhibaatoonaysan u leeyahay Xavi iyo Iniesta iyo Neymar uu dhibaatoonayaano kuwa markay ka tageen Barcelona ilaa hadda way wareersan tahay oo waxa la leeyahay Barcelona ciyaartoy ugu imaanaya iyo ciyaartoyga ay ciyaartoygii soo gadanayaan iyo kuwa iska gadayaan waxa lacag badan kaga baxda kuwa iyagu
سو يبسنيان حتى عيارتو كتير برشلون خسارة وقليا برشلون والعقير بالله قدرنا يان مركو حويان كم بيالا نمن كان قال وحويان عيارتو يسوق كسوق قدرنا العقبنا كوكينا يان لكن يجو مركو اسم مركز كر عدين يان وحويان العقير بالله يبسنيا مركا عيارتو جود مركا يبين خيمة يا رب يكفر يان لكن مركو يسوق سنة خيمة يكفر تسألان فيري لو كنت أفرت يقول برشلون سوق خطر بيوقع شيء سواريز كاستي ماتيو كاستي فرمالينا كاستي راكاتيج بيك كاستن سفيلا استيرجن بمن شغلات بخا كينن برافا كاستن سوسيداد دوغلاس بيك كاستن سوبولو سنة برشلون هذا خطر واحد ليز كاس برشلون ويكفى إديو وحويان وحيا كوب بحد إنت عيارتو السنة كا بخل إيو كتي كوب من باكوب بحدي مركا وحن السنة كاس برشلون فصل عمتا قناة سانشيز إيو فابريغاس إيو تيل إيو بويان إيو بي يول او دغوبيه فالديس او بحيو العق يربا متق باسن كاس برشلونه سوق عيرتو كو يبيانو تو 3 ملينا لكن العق بدن بيكون بخيان سويب سغ عيارتوغا كا سنه كي برشلونه او عيارتوغو بدناب ياهين لو كنت ملخدي يوكل وهي سويب سدين برشلونه اردا توران يا فيدال بي سويب سدين افر شمل مسوق كا بحثدي ايا كا بحثدي لكن برش عيارتوغا اي درتي سدا بدر ايو ديليفيو يو داني سواريز ايو شافي فريكا كتغي اي افلي او سنه كتغي 3 مليون با يا كغه بخ اي معناها لعق اهان كهلين فايده عيارتو كتغي سدوك لوقت ملخ ديو كلي اندري غوميس اي يمادي بوكل كيستر با يمادي اومتيتي اي يمادي سكليسن با يمادي سلسن با يمادي دانيس واريس با يمادي وحنا برشلونه ديت مد قانا برافو ايو سنه كاسي ماركو بارترا ايو هيلوفيتش ايو ادريانو ايو دانيال فيس ايو الكساندرسون ايو ساندر روميريس ايو يا مارتن مونتاي بي درينو سنه كو خري كو خيغي برشلون عيارتو بدن بي سوخر سو ورغان سيده كوتينيو ايو دامبيلي ايو بوليني ايو ساميد ايو ديليفيو ايو يريمينا ايو مارلون وحن سنه كاس فسخين نيمار ايو مشران ايو تيل ايو ديليفيو ايو جوماسيف ايو ماتيو بي فسخينو مرك سنه كاس عيارتو بي كينيان وانا كو خري برشلون لوقت مسيدي وخي كانسدين مالكون ايو سلينغليد ايو ارتور ميلا ايو فيدال وحن اي فسخين مرك سنه كا بولينيا ايو يريمينا ايو ديني ايو ديليفيو ايو فيدال ايو مارلون ايو مونير ايو اندريس نيستا وهو حسن وي كاتغين sanadkii ku xigay waxaanu keenay 2019ka Griezmann iyo Franck de Jong iyo Net iyo Bradwood iyo Firby iyo Emerson haddana waa ka waxa ka tagay Malcolm iyo Jesper Selsen iyo Sterg wa Andre Gomes iyo wa Bak Walkeiser iyo Dani Suarez iyo Marco Corona iyo ya Cordana in raadey Thomas Farmalin iyo Douglas Costa wa Douglas oo bestaska aaday markuu wuxuu leeyahay cidna wareer ba haysta soddon iyo afar ciyaartoy ba laga soo wareegay wax fiicnaaday oo badan ma jiraan markuu wuxuu weeyaan nimanka in kaara haysta tani lagu afar Suarez markay keysanay markii la hadda soddon iyo laba ciyaartoy ay Barcelona kala soo wareegeen illa haddana ciyaartoga ugu badan ay soo gateen waa wada fulo wareen markuu wuxuu weeyaan kooxdan wareer haysta maxaa laga soo gaday waxa leedeen Lautaro soo gada ee ka balon soo gada hadii la soo gada saalo noqonaa ma hooy markuu walidada yaa baa markaa xoola qashta ayaa Barcelona waa meel baa loo wada markii ciyaartoo kasta ku iimaanay wareerayo aqwaano meel baa lagu badaya sanad wareer iyo sanado wareer baa ku soo socda wali sanadii quruxda badnaa Barcelona way soo dhamaadeen bar maleenaya mar 3 triple markuu guuleystay 3 leey ah markii 3 leey ku guuleysteen walla Barcelona waa laga yaaban yahay ar wadaan taga xataa ya inaan ku wareer baan maleenaya kasteer baa igu dhumeysa uma socdo Barcelona tag hay geeyina waan wareer yaabe balse la gool ugaad Barcelona kale ka baxaa dadka laaciid ma ku bixi karaan Barcelona galab kale ka baxaa wara Bolonia Barcelona tag khatar ku ah Bolonia khatar ku ah Barcelona dad laaciid u darbo weeyaan ba galab ku Barcelona ku fiicnaanayaan.